garad muqtar garad ali buraale oo kamida hoggaanka dhaqanka gobolada sool sinaag iyo ceyn oo haatan ku sugan dalka dibadiisa oo la soo xiray warbaahinta ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee shalay ku dagaalamay deegaanka ari cadeey ee gobolka sool sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey heshiiskii nabadeed ee ka dhacay degmada ceegaag ee hore garaadka uu goobjoog uga ahaa wada heshiisiinta labada beelood ee haatan loo magac loo bixiyey mataanahowd garaadku waxa uu sheegay in laga tanaasulo colaadda islamarkaana dadka deegaanada ku nool ay ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda si ay u gaari lahaayeen bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu calaa sayidina maxamed wa calaa alihi wasaxbiin macali dhagtar adiga iyo intay dhegaysanaysaba marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib runtii maanta waa maalin dhanna farxadka ah dhanna jiiraanyadeeda leh maadaama ay kulmisay maalintii nabaddii dhaha mataanaha hawdna lasoo afjaray shaqaaqo cusub iyo dagaal iyo xabad cusubna ay ka bilaabmeen dagaankeenii ade cadeeye oo iyana laba beelood oo walaalaa halkaa ku dhex martay marka runtii labadaas ay faysta marka ugu horeysa waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya magaalada ade cadeeye gaar ahaan beesha suqushini iyo beesha reer celni waxaanu leenahay ku cindilo qaata waxla wixii degaanada dhibaato ka hore uga soo dhacaysay markhaatina ahayd in ahaato dagaal wax wiibola sheeg wulimaa nagaga dhimanaya dhirkii khasaarihiisana maanta dad loo sheegaya ma jihidin xabadaa joojiya maanta waxaa laga shaqeynayo suldaanka mardhibatan wada hadalnayba loo aloosnaa in gogashii berita ay bilaabanto wada hadalkii wadaxaajoodku arrinta maanta dhacday runtii arrin naxdin la gelisay weeye meela ku salaysanta ee meela ka socotana aan la garanaynin marka dhalinyarada iyo inta hubka haysata ee maanta xabad diridaysa waxaanu ilaahay ugu baryanaa inay dhegaystaan odayaashii iyo waxgaradkana dhegaystaan isimadana dhegaystaan oy maanta ay xabadda joojiyaan odayaashii iyo wixii xaajo baahana loo daayo hawsha marka nabadaasaan qodobaa ugu baaqayaa xagga kale iyana hawshoodii isimada ay soo dhameeyeen oo wada xaajoodka loogu talagalay inay hadda furanto guddiyo loo saaray oo ahayd beesha jaan ashiyaad iyo beesha naaleye axmed xaggaas iyana hawsheedii meel fiican ay marayso iyadana ilaahay waxaan uga barayaa inuu xaajada sida nabadda leh wanaagga leh oo looga yimid ay u dhamaystaan guddiyada iyo xubnaha isu saareena ay hawshaasi anba qaadaan isimadii halkaa aadayna iyo intii kale u gurmatayiyo culimmaduna ahaaye ay ku jireena hormuud ka ahaayeena ilaah baan uga barayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro kale haddaan dib ugu soo laabto hawsha farxadda leh ee runtii iyana shalay soo gabagabooday xalay kusoo xirantay aad halkaana ka bilaabantay muddada iyo deegaanada o dhan lagu soo wada maray ee lagu soo gardaadiyey ilaahiban waxaan uga barayaa nabadaas inuu ka dhigo midii gumaysata oo raagta oo aan wax dhama ka imaan labada beelood ee walaalaha ah ee mataanaha wadna waxaan ugu hambalyeynaa sida raganimada leh xaajaysiga leh sharafta leh iyagu maanta hawshii iyagoo dhexdoodii intay isugu yimaadeen ku dhamaysteen baraab ayaan leenahay maantana xajiis aan leenahay halkaana uga haysta cidanayaysa nabadda idinka daadin haddii nabaddaas idinka daatay idinkunba idin idin halaagaysaa wiilashiin iyo guryihiinu baa ku dhimanaya marka taas maanta geesa looga soo wada jeesto cid kastoo idinka daadinaysana gees uga wada haada kuudoona ha noqde marka taan intaasaan iyagana ku boorinayaa uguna hambalyeynayaa ergadii meeshaas maraysay ee isimo lahayd ee cuqaal lahayd ee culimo lahaydna aad baan ugu hambalyeynayaa uguna ducaynayaa inuu ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa garaajaana garaad cali gogasha isagu dhigay saax dheer maanta waalkaa usoo reeray inay xaajadaas ay nabad ku labaato muddadaa dheerna hawshaasaa u geliyey isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka allaha kuu saaro ilaahya ka ajar siiyo adig iyo raarkaaga iyo inta maaragtay xaaladaada ahba aadna runtii hawshaas intii ka qayb qaadatayba waa u ducaanaynaa muddada dheer u aloosnayd jidka dheer u martay garaad mukhtaar garaad mukhtaar garaad cali buraale garaad waxaa ognahay dalka baad joogtay oo waad la socotay xaaladihiisa oo beelihii baa ka khayr baad heshiisiiseen adig iyo garaajaamac garaad cali garaajaamac oo runtii door muhiimaad ka qaatay maxaad isleedahay waa soo celcelinayaan dagaaladan sokeeye ee dadkan gobolkan dega ama daqada ssc xilliga keenay ma isleedahay garaad gacmo siyaasadeed baa arrinta ku jirto maalinba meel bay ka hoganaysaa garaad
والله وسورتقال نوحد أو حد أنا وأنكو ورنكر أيه صاص على بعدين مشرته لكن سوى حنوقع هاي كوح سمانة يا فلك سمانة يا ويل كيني كهوب كبال كي وإذا يا أمد لي بيا وكيني مركب رنتي دين له وهدينا إسكو وعذينين إذا أنت حبض نقول قبض صوي نقول ما قصدي صفر سمانة مركب هنا إنه له ويل شينا يدت كينا تغيير بقى يعني حتى ما هو إلا سكر الله صار يستعمله تلوه عن ملذ كل سبب كذي سنو مركب تقول نقول كرتا إن إسكال كفاية يصير كرتا ونقول كرتا مثل الله سياسة ذات لكن إذا مركب هذا يادو على هواش كل شرطان إذا ما كم قصد بينه حكينا ناس ميسي يادو على هرمت كل طاي مركب ورا بس كورا تاني نو عن قادنا مسؤولية دينا عن يالنا ملنا نقول سبب كذي سنو كده ما عدي دينك الله سياسة شرطان مركب هذا وصعب حيصله garadad badan waxay aaminsiihiin in colaadii dhaxmartay baha khayr oo kale in Soomaaliland uu kulahay imikana colaadan ka soo cusbanaatay gunugaasha gobolka Sool ama Jidbaalaha noqoto ama Alcadeeyaha noqoto in Soomaaliland lafteedu ay gacan ku leedahay in misleedahay arimahaasna waxa dadku hadalada wallahi dukule maamulka Soomaaliland waxa la lagu yiri weba joogan ciidamadooda meesha kala fadhiyay marka ciidankoodu meesha kala fadhiyay sida dhibaato ugu dhacday waa su'aal meesha taala oo maanta dadna xabad la isku qaaday marka taas waa su'aal weyn oo meesha taala ha way tiri karaysaa ma oranayo ma jirto laakiin se inta aynu inagu farta laftigeeda meel ku fiiqayna kale inagana saddex farad baa dib inoo soo fiirinaya taasina waxay muujinaysaa in inaga laftigeena aanu ka carareyno mas'uuliyadda inaga haysata ee hawshaas laftigeeda doorkan ku leenahay.